wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Saad Ali Shire ayaa markii ugu horeysay ka hadlay nooca uu yahay xafiiska cusub ee Soomaaliland ka furatay dalka Isutaga Imaaraadka Carabta iyo kobcinta uu ka qaadanayo fursadaha maalgashi. Wasiirka oo ka hadlaya ayaa waxa uu yiri: "Runtii halka waxaad mudan runtiin uu ka yiri jiray isfaham la'aan. Waa dadka marna kale ugu yiraahdo waa xafiis ganacsi, marna lagu yiraahdo waa xafiis xiriirin, xiriirna labada dowladood. Baa laga yaabaa halkaa dadku inay mid ay tahay ay hor u fahmi waayeen, laakiin xaqiiqdu waxa weeye waa labadaba. Xafiiskan waa xafiis dowli ah, waxaa leh dowladda Soomaaliland 100%, waxaa la yidhaahdaa Government Commercial Liaison Office. Wuxuu sameeyey inuu xiriiriyo Soomaaliland iyo Imaaraadka, khaasatan dhinaca ganacsiga. Laakiin magaca uu ku soo baxay ee trade office kan leeyahay, trade name kan leeyahay, waxa weeye waa xafiiska ganacsiga Soomaaliland. Laakiin xagga sharciyadda waa xafiis dowladeed weeye, oo 100% ay dowladda Soomaaliland leedahay. Una adeegi doona bulshadeena, kana shaqayn doona sidii kor loogu qaadi lahaa ganacsiga iminka jira ee ka dhexeeya Soomaaliland iyo Imaaraadka, iyo sidii aan u soo jiidan lahayn maalgashi ka socda maxaa Imaaraadka u iman lahaayeen waddankeena u maalgashan lahaayeen. Marka shaqadiisu runtii taasi u badantay. Dabcan wuxuu noqonayaa xafiis cid kastoo danaynaysa inay waddankeena Soomaaliland maalgashato ay war iyo xog u doonato, iyo tasiiraad sidii mataqaana loogu fududayn lahaa dadka sidii waddanka u iman lahaayeen. Marka wax qayb weyn buu ka qaadanayaa. Waxaan rajaynayaa sanad walbaba dee markuu dhammaado warbixintiisa inay ku jirto wax soo kordhay oo la xiriira dhaqaalaha, dhinaca ganacsiga iyo dhinaca maalgashiga. Wasiir Saad Ali Shire oo hadalkiisa sii wata ayaa ka hadlay dhaqdhaqaaqyada iskaashi ee ka socda Geeska Afrika iyo kaalinta ay Soomaaliland ka qaadanayso dhinaca horumarinta iyo iskaashiga ammaanka. Soomaaliland waxaan nahay dal baynu nabadeed, dal nabad jecel baynu nahay oo qiimaheeda garanaya. Heshiis kasta oo nabadeed oo ka dhaca Geeska Afrika waynu soo dhaweynay, waxaynu soo kordhi weeyey. Geeskan hadduu holcayna dabkiisu waynu soo gaaraya, hadduu barwaaqan yahayna mafciisu waynu soo gaaraya. Marka anagu mar kastaba waynu soo dhaweynaynaa ciddii heshiisa. Markay nabadi dhacdo ayaanu horumar yimaadaa. Haddaanay nabadi jirin, horumar ma jiro. Markaa nabadda soo korodhay, horumar bay soo kordhinaysaa. Horumarkana waynu ka faa'iidaysanaynaa inagu waddankan Itoobiya ee aan dee badda lahayn ee xagga inaga xiga koonfurta ee 100 million dheeraadka, waxaynu haysanaa maxaa la dekedo iyo wadooyin iyo hab aynu ugu adeegi karo. Haddii waddankaas dowladan yahay u degan yahay, barwaaqan yahay, dabcan dee adeeg badan buu baahnaanaya. Haddii uu mataqaanaa dee uu qasan yahayna, dee arrinkaas uu istaagaya, war ma jiri maayo. Si awoodeed inagu mar kastaba waxaynu soo dhaweynaynaa waxaa la ariyo wixii khilaafaadka ka jira gobolka lagu dhameynayo si nabada iyo nabad kasto inoo soo kordhamo. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.